مانو والبا واحد أخرين نيسا عيوان كسو بحا داد صوماليات ايا ديبلوغو عليي ودنكي صومالية سلامركاسينا لغي عليي ودما دا ريقل بيتكا arintani waa arin soo xoogaysanaysa waana arin inta badan wadamada ay u maraan sifo qalad ah marka ay noqoto dad iyagu xuquuq iyo xaqba ku lahaa wadamada ay ku nool yihiin reer galbeedka muddo badan ku noola oo sharciyeyn la lagala noqday isla markaasina awood qasab ah diyaarad lagu saaray iyadoo loo adeegsanayo laamaha amaanka taas waxa barba socota warqad ka soo baxday dawladda Soomaaliya loo yaqaan guri ku noqosho ama go'hom oo iyadana fududeysa sifo qaldanna ku fududeysa qofka muwaadinka iyadana xaqiisi la raadin iyo waxa uu xaq u leeyahay in ay sahasho in laga dajiyo garoomada ku yaala geeska Afrika isla markaasina loo gudbiyo wadankaasi Soomaaliya wadan badan oo reer galbeed oo noor ay kamid tahay ma jirto sifo cad oo ay ku aqoonsadaan dhalashada qofka Soomaaliga ah mana jirto warqad aan ka ahayn go'hom oo ay aqoonsan yihiin tan iyo 1990kii taasina waa mid iyadu cadeynaysa in xukuumadii isaga dambeeyay 1990kii ay ku guuldareysteen in ay fariisiyaan siyaasadooda arrimaha dibadda isla markaasina ay raadiyaan xuquuqda qofka Soomaaliga ah oo maalin walba meel looga dhaco barnaamijkan ayaa hordhac u ah cadeymo dhab ah iyo waliba muwaadini Soomaaliyeed oo si qaldan sharciga lagala noqday السلام ورحمة الله وبركاته والله المقع أيها واحد اللي هذا إبراهيم محمود شاما وحن كاسو وعي سويدن وحن كاسو هذا برامج كالصهن وآه برامج دوكومنتري آه وانت بدان آنو كو يقنو إن حقاها دادكا صوماليات ربعين اللوو ذاقان ومدكالة مركا عرضا دبلوه على كورا walaal wax weey waan fiicanahay xaaladaydu in alxamdulillaah marka kooban walaal inaan soo wacdid oo isoo raadisid waad ku mahadsantahay adiga iyo in wargeyska amba TV ga aad ka soo jeedid in arigu xaalad waxaan ku suganahay in hadaan ku yiraa in akiran waqtiga haadirka waxaanan deganahay dalka Norway deganaana 17 sano talaashada Norwegiankana haystay waxaan bishii hore bartamihiigii maxkamadda darajada koowaad ee dalka Norway si cadaalad darro ay u xukuntay igana qaadatay dhalashadii Norwegianka ee kal hore ilaa 9 sano in gaadhaysaan haystay xaaladaydu halkaasay maraysaa waxaan lahay u xukumay si sharci darro ah anigoo leeyahay Soomaali madid haddana asahaate lahayn hal document oo cadeynaya inaanan Soomaali ahayn marka suurtagal ma tahay inaad naga aqbasho inaan casuumaad idinka helno si aan Oslo u nimaadno oo barnaamijka naga qayb qaato dabcan soo dhawaad walaalayaal waan jeclahay walaalahayga Soomaaliyeed ee dalkeenni iyo dibadda ku nool inay arkaan arinta aan ku suganahay aad baad u mahadsan tahay waanan idii iman doonaa insha Allah dulaara mahadsan tahay wadanka Norway waxa uu ka mid yahay wadamada ku yaala Scandinavian ka isla markaasina ay ku nool yihiin qaxoontiga ugu tirada badan leh dadka Soomaaliyeed
سيابا كلا دوان أيه كوسو قلين ودن كان تلدو هو بدن أيه سو قشين ودن كان لما أتكيزي ده تميدي مركي أو بلودي دقال كي قبل ده وقوية صوماليا تردا سي وحاسي كردي سي بربركي حكومة دي صوماليا كوسو قال بقولي كوبي سقاشن كي إلا وقتها إلا حدا وحا مالون والبا إسكديبا ودن كاسي نور ويقوحونتي صوماليا أو آد أو تربدن ودن كان نور وحا او صفك هوريكا جيرا ودما دور اه او سي توس اه او بلابي هل انت ددك صومالي دا او لبا نوع اسوغو جيرا قيبتا كوباد ايا اه دد مداهيسي شرعيقا وين ودن كاسي ايا قيبتا لباد او اه دد ايوغو كوغول درايستي ان اي ودن كاسي كهلان او غلاشاها دقناشاها دل كاسي نوروي سيدو كلا وحا جيرا تروين كلا او عريما لحري رفل دنبيدي ايغن اللو مستافريو ودن كان نور وحا وقتيغان كاتاليا حزبي جاميديك تو حزبي سوونس وغسو هرشيدا سياسة سو غليتك سلامة كاسين امسان داتك ودن كاسي ان لغا مستافرين كرو اما لغا نقون كرو درشاد ودن كاسي مركي اي سبدشي سياسة دي اي لوريجين غوح دا غرب كاميديك تا ان حزبي كونسيرفاتيف كا اي حزبي حكشيركا هاي لوريجين ان اي قيبتي اغاسن كاتشنبيكا اي سياسة دي دينا اتشنبيكا ان يو قحونتي نمدى كوى شهنيت اي اد اي اد سبدشي een isbeddelada la taaban karo ayaa soo baxay iyadoo la oran karo runtii isbeddelku 2012kiina qayb ba bilaabantay ayaa markii ugu horeysay ba 500 oo Soomaali ah asal ahaan Soomaali ka soo jeeda ayaa la yiri een ila 5 ila 200 ila 500 qof ayaa baaritaan lagu sameeyay oo markaa iyadoo loo aanaynayo inay si khalada ku qaateen passport-ka Norwegian-ka baaritaankaas ay muddo socday een oo muddo dheer ayuu baaritaankaas socday waa wixii ugu horeeyay ee runtii ajnabiga iyo dadka Soomaalida ay dareemeen taasi markii ay dhamaatay ama socotaba lama oran karo way dhamaatay ay yara hakatay ayaa hadana waxa bilaabantay in dawladda iyadoo dawladda la qaybsaday xisbigan xagjirka ahi uu mas'uul ka yahay wasaaradda cadaaladda iyo agaasinka ajnabiga ay soo saareen wareegto oranaysa in qofka aan ku dhalan Norway qof kasto Norway degan oo marka aan keenin warqad dhalasho oo cadeynaysa meeshii uu ku dhashay in aan markaa in loogu qoro lama garanayo taasina waxay abuurtay dhibaato cusub iyagoo markaa sameeyay wadamo la yiraahdo category 2 oo ka duwan wadamada kale oo ay ka mid tahay Soomaaliya ay ka mid tahay Ethiopia Saudi Arabia iyo wadamo kale oo badan oo Pakistan xitaa ku jirto oo la yiri waxa weeye category 2 oo shahaadada dhalashada hadii aad keentana laga aqbali maayo wixii hore kuugu jireen markaa laguuma ogolo taasina waxay keentay dad badan laga saaray meesh goobti dhalashadooda laga saaray passport-ka ama habka diiwaan gelinta laga saaray taasina waxay runtii mid iyaduna adeeg badan iyo dhibaato badan keentay oo mudaharaad badan laga sameeyay taasi imi ku waxay muuqataa in la xaliyay dad tiradooda lagu qiyaasay 1900 oo qof oo Soomaaliya oo iyaga markaa la siiyay magangeliyonnimo la siiyay ama hab siyaasadeed loo qaabilay Geneva Convention loo qaabilay in iyagana markaa la yiri maadaama dhulkii aa ka timaadeen iyagoo markaa loo aanaynayay ama la lahaa waxa ka timaadeen asal ahaan gobolka Banaadir iyo hareerihiisa ka timaadeen ama qaybtan Soomaaliya ila South Central ba ka timaadeen in iyagana hakiyay markaa passport-kii la siiyay la yiri waa la idin kala noqon doonaa waayo goobihii aa ka timaadeen ee Soomaaliya ayaa waxa ka dhacday nabad waxa walaa ku beeray sameyno ku yeeshay jaaliyada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee lagu wargeliyay sharciga la gala noqonayo iyadoo waliba loo cuskanayo siyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin xirirada baraha bulshada ay la leeyihiin heladooda iyo meelaha ay kala joogan iyo waliba deeqaha lacagaha ay u diraan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan runtii jaaliyada Soomaaliyeed ee Norweymka lagu qiyaaso ilaa 5-4 kun ama aanaha waxay u dhaxaysa 4-10 kun ahna jaaliyada ugu tirada badan aan ahayn wadamada galbeedka ka soo jeedin si adag ayay arrintan runtii noo saameysay iyadoo la oran karo imka ilaa 2300 oo qof ayay taabatay oo ah markaa iyagu sharciye lahaa ay arrintan si toos ah u taabatay iyadoo habeen iyo maalin iska soo daba dhacayaan oo qofka loo imanayo maartay qofkii dhalashada Norwegian-ka haystay oo la oranayo waanu ka shakinay shakigaas oo inta badan ku beys garaysan
dhinaca barta baraha bulshada ee Facebook dhinaca goboladii ay kasoo jeedeen dheer meelahaas aad soo booqatay dhinaca lacagta xawaaladaha ay diraan iyadoo la dalishanayo marka runtii si aad iyo aad ay jaaliyado dhan u saameysay dadkii dhalashada lahaa ee dalkan deganaa ee ka mid noqday way taabatay caruurtii dalkan ku dhalatay ee aan dal kale lahayn way taabatay dadkii iyagu aan sharci lahayn inta waxaan oran karaa runtii dareen aad iyo aad u ballaaran bay nagu abuurtay waxay keentay nacayb xitaa dad Soomaaliyeed oo dalkan waa inaannu ka tagna nalama rabo horta dalkan Norway markii la yiraahdo dal nabad oo la deganaa oo caadi loo joogay oo dadku nabad ay ku haysteen oo aan qalqal jirin oo aan jaraa'idada lalaba socon wax ka socda dadku ay ladan yihiin baa ahayd xilli dowladdan markii qabsatay garabka midiga baa qalqal bilaabmay su-aashu waxay tahay hadda yaan la haysanba cid kastaa la haystaa cid hartay oo aan la haysan maba jirto ha noqoto kuwii baasaboorada waaweyn haysta oo laga daba tegey qof 20 sano dalkan deganaa oo baasaboor haysto degay oo ku caruur dhalay oo u jooga intaas sano la leeyahay waagaa timi baa waxaad sheegtay been oo saasaad ku baxday kuwa kale 1600 oo soomaali kale oo sharciyo laga ceshina way jiraan waa dadkan la yiraahdo lama cadayn karo soomaalinimadooda halkii ka yimaadeen dad la yiri dalkiiba nabad noqday lagu handaday oo la yiri soomaaliya nabad hadda xilligan oo cusboonaysiintii sharciga markay u tageen la yiri lama cusboonaysiinayo oo dee sanad iyo 2 sano iyo markii lagu dhufay sharciga waa dhacaa markuu dhaco aad tagto waxa lagu leeyahay soomaaliya waa stable now dowlad norwegian-kan aad ay ula socdaan oo hadda doorashadii ugu dambeysay soomaaliya ka dhacday ra-iisul wasaarihii baa norwegian xataa noqday marka iyagu waxay ku leeyihin wax badan baan ku ognahoo nabad baa ka jirta all in all dhibku waa badan yahay laakiin wuxuu saameynta ugu badan ku leeyahay dadkan sharciga laga celiyey oo 1600 ah oo xaaladoodu aad u adag tahay oo si ay wax u fahmaan la caqabada kaloo jirtana waxay ugu daran caddayn la'aan wax la yiraahdo qofkii xataa waxaa lagu xiray inuu yiraahdo la yiraahdo waxaad keentaan caddayn inaad soomaali tihiin oo qofka aad tihiin taasna caddaynteeda dhib badan baa dadkii ka qabsaday oo aad bay u adkaatay marka aad baa loo dhibaataysan yahay waa la sugaa in dowladda soomaaliyeed la helo cid caddaysa soomaalinimada waa la garan lahay qof caddayn kara inay madaxda tahay inay malaysianka aad buu confuse u yahay ibraahim suurta gashay dowladda Norway in ay gardaduhu u xirxirto dadkaasi isla saqda dhexay habeenimadana kala baxdo guryaha ay ku nool yihiin si loo celiyo isla markaasina laga daadiyo garoomada ku yaala magaalada Muqdisho runtii laba qaybood baynu kala qaadaynaa dadku waa laba nooc oo dadna waxa weeye dad sharci leh marka dadka sharciga leh qaab qaanuuni baa inta badan loo soo maraa oo waxa weeye degniin baa loo soo diraa degniintaas marka waxay xaq u leeyihiin inay qareen u tagaan qareenkii u tagayaan qareenkii marka ay la hadlayaan qareenkii cabasho u qoraya marka process dheer bay martaa oo iyadu runtii waa hab qaanuunka waafaqsan oo aan dhib badan inkastoo qofkii taabanayo ay nafsiyan u taabanayso dadka hadii jeer aan sharciga lahayn marka sharciga loo diido ee la yiraahdo waa diidmadii ugu dambeysay oo marka hore ka bilaabanta dhinaca hay'adda agaasinka ajnabiga oo diidmo kuu soo diraysa dabeedna marka diidmadii lagu soo diro lawyer baad u tagaysaa lawyerkii markaa haddana waxaad u diraysaa agaasinka ajnabiga mar labaad bay kusoo diidayaan qayb kale oo cadaaladda ah oo guddiya baa lagu diray kuwaas markay kusoo diidaan dalka ka bax baa lagu odhanaya marka haddii aad ka bixi weydo oo aad sii joogto qaabka loo maraa waxa weeye in bilaysku markaa qaybta bilayska ajnabiga la yidhaahdo si toosa inay guriga kuugu iman karaan inta badan runtii waxay yimaadaan habeenkii labada habeennimo saddexdeenimo wixii ka dambeeya iyagoon u aabba yeelin inaad qofkaasi qof weyn yahay qof caruura yahay qof dhallinyaro yahay qof jiran yahay ayaa inta la qabto ayaa dabadna la kaxeeyaa marka wadamada qaar runtii way qaadaano afghanistan oo kale iyo si toosay u qaadaan qaarna waxay geeyaan meel trandum la yidhaahdo oo ah kaam ku yaalla airbootka oo runtii la odhan karo dhinacna wuxuu isugu jiraa kaam qaxoontiga lagu hayo iyo xabsi markaa bilayska jooga marka halkaasaa dadka lagu hayaa runtii oo dabadna halkaasaa laga masaafuriyaa inkastoo soomaalidu ay ka mid tahay qaybaha la yidhaahdo meel lagu celiyo ma jirto dalkoodii nabadgelyaysi wani kama jirto haddana runtii way taabataa waxaan garanayaa nin soomaaliya oo runtii ku geeriyoodayba isagu halkaasoo ay dhibaato ka soo gadee naftiisiiba ku waayay wax
waxaan arintaasi fududeeyay mas-uuliyiinta soomaalida oo iyagoo aan sugin xuquuqda shacabka iyo weliba asbaabta loo celinayo muwaadiniinta soomaaliyeed iyagoo si fudud ku seexaaxa ugu jeeda habsoo celinta dalkan iyo weliba in loo fududeeyo waraaqaha loo yaqaano guri ku noqoshada ama go-homta si dadkaasi ay ugu suurto gasho dowladdani in ay ku guulaysato inay gaarsiiso meeshii ay rabtay. waxaa yimid waddanka Norway mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka hore ee arrimaha dibadda mudane Hadliye iyo weliba hoggaanka hore ee socdaalka mudane Kaafu. waxaana dhacday heshiis mas-uuliyiintaasi beeniyeen balse ay warbaahinta dalkaasi Norway soo qaadatay in ay la wadaageen oo ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Norway iyo weliba iyadoo laga wada hadlay arrimo la xiriira dadkaasi sidii qorshe loogu samayn lahaa loogu celiyo. runtii markii mas-uuliyiinta Soomaaliyeed noo yimaadeen ee ugu sarreeyay wasiirkii markaa joogay wasiirkii arrimaha dibadda mudane Hadliye waxay wada hadalla dhex mareen wasiirka arrimaha dibadda ee Norway. anigoo runtii soo qaabinayo ay wafdi ballaadhan ahaayeen ayaa dhinaca meediyada ayaa idaacadda dowladdu leedahay iyo telefishinka ee la yidhaahdo NRCO ayaa runtii xidhiidh anigu aan la sameeyey iyaguna ila soo sameeyey arrintaa waa laga hadlay. marka waxay si toosa ula hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway oo la yidhaahdo mudane Børge Brende markii la weydiiyey oo la yidhi ma jiraa wax xiriira oo toosa oo idin dhex maray oo dowladda Soomaaliya oo ku saabsan arrinta dib u celinta dadka ajnabiga wuxuu ku jawaabay in ay wada hadallo iminka u socdaan iyaga iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka kaas oo ku saabsan in 500 oo qof oo Soomaaliyeed oo deggan dalka Norway oo aan sharci lahayn laga wada hadlayo habkii loogu celin lahaa Soomaaliya. arrinta markaa officialka ah ee la qoray ee laga wada hadlay taasay noqotay waxay kale oo la qoray in markaa ay wareys ee warbixin la yeesheen wada hadallo wasaaradda ajnabiga qaabilsan inay iyadana la kulmeen iyo wasaarada kale. markaa runtii arrintaasi way jirtaa waa laga wada hadlay waana ka wada hadleen. warbaahinta soomaalida ee dalkaasi Norway oo aan la kulanay ayaa iyagu waxay noo sheegeen in qaar ka mid ah ay la kulmeen mas-uuliyiintaasi waqtigii ay ku sugnaayeen dalkaasi Norway iyagoo weliba beeniyey inay halkaasi u yimaadeen heshiisyo la xiriira sidii dadkaasi loo celin lahaa. madax badan baan la kulmay halkan timi soomaaliyeed anagu wakiilkii telefishin qaranka ee Norway baan ahay. marka inta badan madax markay timaado qofka hor orday ka hortagay wax weydiiyo aniga warbaahintii qarankana waan ka howlgalaa. dadku markay qurbaha joogaan waxaad moodaa waayadii dambuli waxaa sii batay dal jacayl. su-aalaha soo noqonayana waxay ahayd sanadadii hore aad baa loo jeclaa markay madaxdu yimaadaan, laakiin inta badan sanadadii dambe waxaa la yiraahdaa yaa imaanaya mas-uulkaas wuxuu u imaanaya inuu dadka celiyo ama contracti galo ama dhibaatooyin noocaas ah jira. laakiin Ibraahim, daacad ahaantii madaxda Soomaalida halka yimi intii arrintaas ay khusaysay su-aalahaas waa hor dhigno gaafi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay oo aan gaafi aan la kulmay. waxaa ka weydiiyey kulamada halka u imaadaan kuwii ugu dambeeyey markaan la kulmay in Soomaalida ay qaylalaaminayso ay leedahay halkan waxaad u timi inaad Soomaalida dee tiraado dalkii waa nabad oo dad celiso. laakiin waan rumeeyey waxay ugu yiraahdeen uma iman howlo kale oo ka badan baa jira dib u dhiskii dalkaa jira howlo ka adagoo soomaalinimada iyo dalkeenni ah qarannimadeenni ku xiran oo howlo kale ah jira isha soomaalida meesha ku hayaan ma ogi meel kalean u soconaa. laakiin warkaasi dadka badan ayaan u sheegay ma rumaysan waxayna ku xiran tahay dabcan dee ilaahay yaqaan waxay u yimaadeenoo cid kuu sheegaysa ma leh. anigu si waxaan aaminsanahay dadkaas shaksiyan haddaad i weydiiso danta halkan u imaadaan keliya ma aha inay dad celiyaan uma lamaleyn maayo nin mas-uula intuu soo dhaafay in qof soomaaliya halkan joogo oo quud raadis ah ama nolol raadis ah mana la dhihi karo xilli la yiraahdo dadka lagu celiyo soomaaliya qaxootigii wadadugta laga soo celinayay kenya waxa loo la'yahay ha meel degaan iyo arrimahaas dadkii ku xiran. marka dhib waa jira dowladdiina haafaaf weeye heer fiican baa la marayaa laakiin cod cad hoggaan soomaaliyeedu yiraahda anaa ku dhawaaqay dadkaygii iyo dalkaygii baan hogaaminaya dadkaygii dibadda jooga hala soo celiyo baahidooda aan aha qabtiray nin yiraahdo codkiisa banaanka soo dhiga ilaa had Ibraahim waa laayahay. mahad waa wiil soomaaliyeed oo aqoonyahan muddo degana waddankaasi Norway waxa uu bartay cilmiga caafimaadka waxaanu ku shaqeeyey cisbitaalada waaweyn ee waddankaasi.
ما هاد ما هاد دنبيله ما هما شقي استبر سو وح لوجو حكومي إن شرعي قال قال النقطة السبب تنا وح لوعس كذا إن لوجو إيه ذي إنه سنة هاي موادين سومالي آه أو كسوة شيء ده دل كذي تبوتي إن هدي عن كل أبتو إن كيس كي عن كسوة بلعبك هو وحوي عن هو ويليرا وطبعاً يا فرصة الجلاء يا دل كنوروي ميت سنة عمرك وحال بعد يكون إن موادين سومالي يعني هو أو يا دل بضي مجنجليو لابد يكون إن وحن هلا مجنجليو إن إيمان يتحرك جرين لاقو حلا يراه ضاع سي بلا هذا النماء اللي يسي ما دام ضل كي سومالي من فرقش تركي إيو أمني إنتو بعي لبعي قدري تحس أو جيت بالجوسي شرعي شرعي يجيب عن سكه لي قحطي كمدة أو سومالي دل كنور ويبان نقضي دعير وانكون ولا labada kun iyo 8 ayaan helay dhalashada Norwegianka iyagoo aan igu siiyay maxay yeleey inaan buuxiyo shuruudii qaxootinimo ee bilaadnimo aan sharciyi qaxootiga waa laga qaaday waxa la siiyay passportki Norwegianka waxaan noqday nin muwaadin Norwegian balse ka soo jeeda dalka Soomaaliya sidaas noloshayda u socota dugsi hoose dhexe sare ilaa heer jaamacadeed baan dalkan ka baxay aqoon waxaan bartay bio engineer leeyda ama biochemistry in shaqaan iska helay nolol baan sameystay in alxamdulillaah noloshaydu way fiicnayd ma fiican bay maraysay oo nolol de nin walba uu ku riyoodo yaan helay in alxamdulillaah allahna ma hadis kale caafimaad iyo u daray aqoon wanaagsan iyo u daray in aan nolol fiican yeesho arsaaq fiican helana isii fursad inay sii shaqo tii aniga ku jira oo iska ladan ayaa maalmo maalmaha kamid 2013 booliisku dabayaaqadeedii isoo wargeliyay in la iga shakisan yahay dadna iga been abuureen aanan sharciiga ku qaatay been aanu sheegay markaan dalka yimid oo aanan haynin Soomaaliya oo ka soo jeeday dalka arintii baan yaan ka yaabay warba kama helin muddo gelina 2014kii xagaag markuu ahaa ayuu booliisku soo wacay wuxuu leeyahay inaad xarunta booliiska imahay hayday socdaalka immigration safarka waxa la leeyahay inaad timaadid sida ugu dhaqsiyaha badan leh waan yaabay maxaa jiraan dhahay xog baan helnay sanadkii hore xogtii baan yaan hadda si daba galay waxaanu aragnaa in aad been ku qaadato sharciiga dhalashada Norway markaasaan dhahay inta soo saaran dalka ku noolay afari maxay ahayd in laba sano ee barka hadda 17 sano dalka jooga 15 sano ka badii miyaad ii yeeraysan oo dileedeen waxa shaki naga galay Soomaalinimadaade afur jeer oo horaa sharciyada qaxootiga ii jadiidiseen in sharciyada deganaashaha laba jeer baad ii jadiidiseen in dhalashada waad siiseen inta soo dhan miyaana shaki naga galin baan nahay walaalahay waa maxay waxaan adigu wadaan had gudub baan u arkaa in nin Soomaali aanahay Soomaalinimadeedana waa ni cadeynaya markaas in aad u hadalinaan hadalka badine ee laba maalmood oo interview qaab aan terrorist ahay la ila dhaqmay booliis bay hor fadhiistay anoo qareen difaacana haysan ee nooshkaha waan aqaan afka Norwegianka waan u jawaabay su'aal kasta oo la weydiiyo waxa iga raadinayeen contradiction wax la yiraahdo contradiction waxa weeye hadalkaygu inuu isdhaafo si ay aniga dacwad halkaas iyagu soo ogaan ada hadalkii waxa taafu way sideedii baan u sheegay nin walba wuxuu yuu yahay aan qabiilkaygii baan sheegtay dadaydii baan sheegtay wax walba on de sheegay 17 sano ka hor ayaan balta dhigay booliiska waxaan ka qariin ba jirin marka 6 bilood bay dacwadii baareen waaxda booliiska u qaabilsan arimaha jinsiyadda iyo socdaalka ee PU la yiraahdo aan markay baareen 6 bilood kadib case-ki way cancelay waxay dhahayn da handlocked waan kasal gareynayna waxaan kugu halaabay jirin halka baa lagu aamusay anaa waxaan niri noloshayda aan iska sii wadanaya shaqada intaa waan iska wadaa xuquuqdayda waan haystay in hase aatay yadoo sidii aan oon urid dadid faraha laga qaado dabagalkii booliisku si ka dayay nin Norwegian ah tahay noloshaad halkii ka sii wado adna iska ilow dawladdu way khaldami kartaa anoo isla un baan hadana 4 bilood kadib warqad la laysa oo ka socoto in immigration sabarka hanba UDE-da waxaanu dhahno iyaa maxay haday post ay u soo dhacday waan soo qaaday waxa ku qoran in akiis goor booliisku waa ka laabtay
kiiskii hore booliisku waa ka laabtay laakiin waxaan go'aansanay inaan sharciga kaa qaadano isagoo kiiskii waa lan kasale what's wrong with you baan dhahay markaa way dhaheen may qareen qabso cadeymaan kugu haynaa inaad ahayn soomaali عاد إنه يهاي موادن سوماليات وحنا ريتها سعد إلى تدو وساردود أو أي وصو قرين ولبا وراقع دين يا إن مسؤولين توزاردها سأي أجهين إن أم هذه هاي موادن سوماليات وحنا كم إذا ها مسؤولين تسيج وراقع زيكو سعد إلى لشدة مهد قدومي ها برلمان كا سوماليا بروفيسور شواري أو يسوق قرين ورقد وكو عدين ينو يهاي مهد موادن سوماليات arin kan si loo cadeeyo waraaqdaasi warbaahinta waddankaasi Norway ayaa u socdaashay xafiiska Soomaaliya ee Yurub ee ku yaala xarunta Belgium ee Brussels waxaan halkaas ay kula kulmeen aqoonyahan danjir Rafiq oo isagu la hadlay isla waqtigaasi warbaahintu ay goob jooga ku ahayd xafiiskaasi professor Chawari intii ay warbaahintu la joogtay waxaan dhaxmaray sheekadan Det vekket oppsikt da Mahad ble fratatt sitt norske statsborgerskap fordi UDI mener han løy da han kom til landet for 17 år siden. Mahad har hele tiden hevdet at han fra Somalia, mens UDI mener han fra nabolandet Djibouti. I kveld kan vi vise et nytt dokument som signert av høytstående somaliske myndighetspersoner. De gir Mahad rett og UDI feil. Vi i Brussel. Her ligger ambassadene til de to nabolandene Somalia og Djibouti på Avenue Franklin Roosevelt. Dette ambassadegata i Brussel. UDI påstår Mahad fra Djibouti og trygt kan vende tilbake dit. Men hva sier de på den djiboutiske ambassaden? Vi slipper ikke inn. Men en høytstående ambassadeansatt sier i en telefonsamtale at Mahad ikke deres statsborger. Vi prøver å komme nærmere svaret. Vi har med oss et helt nytt dokument fra øverste hold i Somalia som sier at Mahad somalisk. Hello. Den somaliske ambassadøren tar imot TV 2. Hi, good to meet you. Han ringer den somaliske stortingspresidenten direkte, som den som har skrevet under det nye dokumentet. Toppolitikeren og to av landets generaler garanterer at Mahads far var kaptein i luftvåpenet, og at Mahad født i en militærleir utenfor Mogadishu. Ok. You know, Mr. Jawari won't sign anything if he is not sure 100%. Everything points out that Mahad is a Somali. Stortingspresidenten har selv bodd mange år som flyktning i Norge. Mahad har lagt fram flere dokumenter på at han fra Somalia foran rettssaken 21. februar. Men norske myndigheter fester ikke lit til dem. It is very frustrating for us to know that Norwegian government won't accept Somali documents. But to say that all Somali government issued documents are fake is kind of, you know, offending and it is demeaning and it lacks mutual respect. Når vi treffer Mahad i Oslo sentrum i dag, han glad for enda mer dokumentasjon på at han fra Somalia, men likevel, han forsiktig med å tro på at dette vil overbevise norske myndigheter. Jeg veldig lei meg, og jeg håper ikke det skjer med andre. Så jeg møtte veggen, jeg følte det føltes slik at jeg, alt jeg sa var ikke sant. Nei. Så jeg vet ikke hva som vil holde for UDI. At min identitet vil bli kartlagt. Jeg vet ikke hva jeg kan gjøre for å bli trodd. Nå setter han sin lit til rettsvesenet og rettssaken som skal opp 21. februar. Jeg gleder meg
Jeg stolt over å være norsk somalier, og jeg vet at jeg kommer til å ro i land. Verken Justisdepartementet, Utenriksdepartementet, UDI eller UNE har ønsket å kommentere denne saken i dag. Norway waxay ku doodaysaa in aanu maadahayn qof Soomaali ah way hay baan dhahay qareen baan qabsaday lacag badan baa iga baxday waan dacwooday waxaan isku dayay in aan cadeymo ka keeno Soomaaliya waxaan ka keenay in hayday cadeymo kala duwan Soomaaliya oo ugu horeeyso in gobolka Banaadir madaxdoodu ay soo qoreen warqad maxay ahay taysara ama maxaa la yiraahdaa warqadii dhalashada cadeynaysay inaan ku dhashay Banaadir gaar ahaan madaxweynay Afasiyooni in haddu rabbi kuur idmo haddana waxaan keenay wasaaradda arrimaha dibadda warqad ay soo ku lafaqan tahay in documentkaas ayaa lagu soo dhajiyay shaambad waxaana soo shaambadeeyay safiirka u fadhiya midowga Yurub Dr. Faqi ee Brussel jooga in isagoo cadeynaya identity-keyga een waxa kala soo qoray in agaasimaha socdaalka waqtigaasi Dr. maxay ahayd General Gafu ayaa isaguna warqad soo qoray oo cadeynaya Soomaalinimadeeda waxa kala xitaa isla waqtigaas soo qoray Soomaalinimadeeda in xeer ilaaliyaha hadda jooga Ahmed Cali in isaguna warqad soo qoray waxa kala soo qoray cadeymadeeda in Soomaali ahay ninka agaasinka madaxtooyada Puntland deeq oo hadda ka tagay xilkaas waxa kala soo cadeeyay madaxtinimada Soomaalinimadeeda een wasiirka amniga waqtigaas Abdulrazaq Maxamed Umar een waxa kala soo cadeeyay Soomaalinimadeeda een taliyaha ciidanka IRKA double pilot oo iyo jarnaalka taliyaha ciidanka ee militaryga Soomaaliyeed jarnaal Maxamed Aadan hadda xilka dhigay waxa kala soo cadeeyay een gudoomiyaha baarlamaanka professor Jawari oo isaguna ah Norwegian sidayda een noshka Soomaaliyeer leeyda taasi shiki kuma taal Soomaali ina ahay way cadaatay laakiin dhibaatadu waxay tahay in Soomaaliya dawladdi dhama ahayna dhahayn dawladdi ee Norway hadaba aynu jalleecno dhinacaasi iyo sharciga Geneva isagu u yaala magagaliye doonka iyo waliba sida lagu xeelin karo qof isagu magagaliye weydiistay wadan kale convention ku dhahan markii loo fiiriyo xuquuqda oo refugeega oo waqtigi oo dagaalada oo maaragtay ala saxiixay refugee convention ka waa xuquuqda qaxootiga ay ku leeyihiin wadamahan oo lacalla hadii wadan dagaal ka dhaco wadan kale imaadaan xuquuq maxay ku leeyihiin kulli waa wuxuu kala baxday qodobo badan oo kala baxsan yihiin oo kamid ah xuquuqtigaas maaragtay in wadankaas ku noolaan karo in wadankaas kamid noqdaan in sharci bixin karaan in sharci ku leeyihiin la siiyo oo residence permit tan noqoto hadii kale citizenship wadamaha inta badan way kala duwan yihiin kulli xuquuq badan ay ku leeyihiin wadamaha maaragtay qaxootiga imaadaan kama gan doorka dawladda Soomaaliya oo gabi ahaanba indhaha ka qabsatay dhibaatooyinka loo geysanayo boqolaal Soomaali ah xuquuqdoodii lagu tuntay arrinkan ma had waxa ay sababtay in boqolaal kale oo Soomaali ah ku nool wadankaasi Norway oo loo sheegay sharciga laga noqonayo iyaguna ay u safreen wadamo kale iyagoo waliba hadii koow iska dhiibaya wadamadaasi kadib markii ay arkeen halka uu ku dambeeyay ma had iyo kiiskiisa kulli dawladda Soomaali waxay u urtii kartaa qodob saddex qodob aan dhahno qodobka ugu horeeya inay dhahdo anaga waxaan nahay party to the Geneva convention ka ana adinka wax sharci darro ah anaga kulli anaga hadaan nahay dad oo party ah mana la qabsanayno dadkan Soomaali way yihiin waan ogol nahay laakiin waa rifi waxa jira halkan sharci ah oo Geneva convention ka jirto anaga ma ogolin inaan maaragtay illegal oo maaragtay oo contravention ku ah oo ka hor imaanayso Geneva convention ka inaan igu waafaqno anaga ma ogolin taas waa qodob
Somalia the Sol Laban Sakoda Kalawat, Jarade Kuimanayan, who is Somalia Askale, jurisdiction Kayo, but the other Somalia Askale, Nino Somalia or Ganheran, Imanta Loki, Adigo, Hawidadi, Jarad Kukinus, and Somalia Heran, or Shar Igis Al Khalde, Arantas or Aran Ad for whom? Do the Somalia Hur Tikarta in a marked humanitarian organization can mark the amnesty committee and join a marked. لماذا نقطة لا شرطة أي لو بيجن أو معركة أي حد إلى أبابل كان أو لو بيجا إنه كم يد نقطة حتى حالة جاية بعد دولة الصومالية إنه معركة أي شرعي إنترناشونال لوجا وخايف نكرتو إن ودمهم الصومالي ذا معركة أي ربينا ودنا كوسع إليان حق درة هذا الصومالي جيت بدنا أوفرن أو دبلوماسية أو ما فهمتي لكن خرط الصومالي ده إنه دي دواعي أنا جا أم أقولان إنه دورد الصومالي هادو حالة جاية بع إنه معركة يدو كرادين يسو ودمهن كلي إيد كي فورن إيد كي يو بوليتكس كان إنه الصومالي ده كلي نلشوا آد إيريدو قصكتو sida kubad waxa ay xukuntay ma hadal markaasina waxay sharci kaga qaaday in uu yahay muwaadin jabuutiyaan oo aanu ahayn muwaadin Soomaaliyeed waxa dacwada saddex geesood ka ah dhankeeda kaga jirta dawladda Jabuuti oo iyaduna mowqif cad ka istaagtay isla markaasina sheegtay in aanu ma ahayn jabuutiyaan kadib markii ay la soo xiriireen wasaaradda arrimaha dibadda ee laanta socdaalka dalkaasi Jabuuti wadankaasi Norway waxaan ahay ninaan xitaa dowladaha khaliijka markii loo shaqo tago dhaqofka waxa la siiyay markii shaqadu ka dhamaato xoogaha yar oo lacag ah loo duuba waxa xaqaagii baa la yiraahay ku meel mar oo ku noqo Afrika waa la tarxiila war aniga wixii aan shaqeeyay waxaan shaqeystay retired money point key aan shaqeystay inta banaan cad baa kamar la yiri derbigana jeefso denin nin dalle nin dadle nin dowlad la dibaqsado doona sharaf iyo milgo maanta waxaan arkay inaan dowlad lahayn dowladaydii baa la yiri midid weyna jiraan xafiisayna fadhiyaan ad baan ugu xumahay arinta aad bay taabatay ma had un ma way badan tahay 1600 oo magan galiyo doon ah ayaa hadda baasaboorradooda miiska saaray in laga wada qaato la rabaa dadkaasi dad bay u maqayeen dulki abaar baa jira $100 ay dirayaan dad baa ku raysta in la damqado wey qofka dhimanaya dhareerku iska duwa dawladdeenu waxay madax u yihiin oo shacabku u doortay ka dibadda jooga ka gudaha jooga khayraadka dalka badda iyo meel walba inay ilaaliyaan nin damqanayaana waa inuu xilka qabtaa anu waxaan leeyahay fariintaan u diraya dawladdeeda waxa wey dibtu way badan tahay meel la taabta ma leh قدام قاده ددكينا دفاع تاوغو ير waxaa weey waa ina difaacataan dokumentka aad saxeexdan ee ku xadhan sumada iyo milgada Soomaaliya waa ina difaacdan dawladdu waxaa lagu yahay waa ina dokumentkaaga difaacatid hadda difaacan weeydii waxaa dhici ku qabso ku qadimeys waa lagu sheegay Soomaaliya baa la sheegay mar dhaw ama taabana amsina maxay yali warqada la saxeexayo waa dhulkii Soomaaliya kamid tahay hadii warqadaadii afkaaga la aamini waayay dadul kaagana anaa la leeyahay